halkan waa xeebta liido degmada Cabdiraxiis ee gobolka Banaadir. Maalintii labaad ayaa dadweyne badan ku damaashaadayaan isla markaana ku ciidayaan. Weliba halkan waxay kaga duwan tahay goobaha kale ee lagu ciidayay, isla markaana muuqaalada aan soo gudbinaynay ayna ay sii dheertahay in maantay dhalinyaro badan oo 30 maalin ka maqnaa badda ay dugaal ugu jiraan xilligan, isla markaana aad moodid inay ka saxmad badan tahay sidii maalmihii lasoo dhaafay. Halkan ay ahayd meel bannaan sabab la xiriira bisha barakeysan Ramadaan oo saameyn ku yeelatay damashaadkii ciidda oo ah damashaadkii isla markaana ka gedisan magaalada intiisa kale, maadaama ay tahay xeebtii caanka ahayd liida Cabdiraxiis. Waxaan xog wareysan doonaa dadka halkan ku damashaadaya oo ay ku jiraan dhalinyarada banooniga ku ciyaaraya, sidoo kale dadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hooyooyin caruurtooda meelo dheedheer ka keenay ayaanu halkan ku wareysan doonaa muuqaalkooda aan kala soo gudbin doonaa dareenkooda ciideed iyo farxadeed. Naciim Shariif Maxamed. ciid wanaagsan. Maanta waxaan taagannaa xeebta Liido, maalin kale jaanis loomi helay anii caruurtu waa badan qoysaanahay. Waxaan kusoo baxan dhamaashaad ciid raxiis. Asalaamu calaykum muslimiin wasalaam ay ciid wanaagsan cudulkeer. Marka hore Yaciin Maxamed Suufi, waa ku faraxsanaa maanta inaa maantii labaad ugu dabaal dego ciid aada ugu faraxsana xeebtii caanka ahayd Liido. Haa, anii asxaabtiina maanta xeebta aan bashaalina sababtoo ah maalmahan oo soonka afka noo xirinaya maanta iyo shalay oo aan soonka afurnay aada ugu faraxsanaa wallaahi. Magacayga Xamse Maxamed Xaashi. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta badda imaanay shalay, ciidda ahayd shalay waa dad saan way ka badneyd. Maanta xoogaa firaaqa moodnay, saasa u imaanay maasha allah. Badda meel dheer baa ka timaan oo ka muuqataa. Waxaan ka yimid degmada Hurdaha ka yimid, wax meel dheer maaha. Yaa, halkan baa maalinta laas ku dubaananaysaa balla dareenkan. walaahi habi waay 30 maalmood oo soo soo mareen maanta. Ilmihii caruurtii aan socday xaaskii iyo qaraabadii aan la socoto maasha allah inaan ku dabaal degnaa way imaanay. Ninka ugu dheeran ahayd goolka Banaadir legend sidee saaxib ciid wanaagsan ku leh ciid lamid walaalkay aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaan maalinkii labaad ka soo codeystay degmada Hiliwaa goolka Banaadir, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin kala soo qayb galo barnaamijkan. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga, ehladeyda, qaraabadeyda iyo asxaabteyda khaaska ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku lacag maanta bilkhayr. Waxaan ku xiran qalabkii dubaasha oo badi baa ka timid. Haa, bal isadoo dubaasha isku timid. Dubaasha si fiican ahay. Badaa ku ciidaysaa. Waxay warantaa bal ciidan iyo ciidii hore iyo dubaashii aad 30 maalmood ka maqnayd maanta seebay ku tahay. Maanta ku fiican ahay anay raalan ku ahay. ceebta maanta damashaad iyo sodon beri soo sonnaybanoonigaanahay iyo dabaashii weliba sodon beri celcelin awgeed xeeden wax bale ciid wanaagsan. Sidoo kale maanta jawigan degan baad ku qaadanaysaa maashaaciidii hore waxay duuntaa wallaahi. ciidan 90% khilaaf ma jirin oo hal mar aan isla ciid farxad waa la wada qaatay. Waxaan Abduqaadir Maxamuud, waxaan deganahay degmada Barkele. Maanta waa maalinta maalin labaad waaye. Waxaan joognaa xeebta Liido, joognaa saafidaysiin aad u jeediin. Wallaahi aad aan u faraxsanahay maadaama maanta saan aanu ciideyno ciidan oo kale abadiibay soo maray, laakiin maanta oo kale ay soo martay
waxaan qof oo gobolka imaaday oo macnaha sanadkan aan meesha muqdisho aan joogaa maasha allah shabeeldhexa ka imaaday wallahi aad u faraxsanahay maadaam isku degeen aan noqonay aad u faraxsanahay maadaam aan kusoo qayb galanay maanta waqtigan oo siiseen jaaliska yar aad siiseen aad aad mahadsantihiin ciid wanaagsan ciid lamaada magaca faysal axmed xasan allah faysal waa ciidaysa dubaal iyo xebta waa joogtaa maanta waa soo dabaal tagnay waxaan ka imaanay degmooyinka camar mid ka mid ah ka imaanay badda la soo dagaalantay kaa muuqda si fiican usoo dabaalnay maalmaha ciida cbm yaa mise waa cbm codka bariga afrika maasha allah soodhow ciidan waxay ciidihii hore kaaga duwan tahay wallahi ana wax badan iga degun tahay sababtoo ciidii hore meel gobol aan ku yidhi laakiin ciidan xamar aan ku yidhi insha allah maanta aaba saaxiibadiiyo dadkii qaaska ahaad iyo lala damaashaadi wallahi ana dadka ninba jihadiisa iska aadi anaa jihadiya soo aadi inaga gaaban mase iga dheer tinta ciid soo saartay soodhow saaxiibkay waa dhowa aad iyo aad ciid wanaagsan kula magaca igu bilowda magacayga ismaaciil axmed maxamed aan ciidii waa soo marsatay wejiga iyo badi kolley waa iska jeeda xaalada dunyo macnaha hadday maanta ee fursad ee fursadi inaad raaxaysato bari waxaa macquula inaadan raaxaysan karin marka intii dhallinyar layahay adduunyada in laiska dhiciya iska fiican mugo alaabtata marka fashion miyaa mase waa wax kalaad ka wadaa waa iska fashion ile dhallinyarada dhan abada samaystaan marka waxay dhallinyaro u badan yihiin inaa adigan iska badan wax kaaga fiican maaaaaa maanta ciidaha duwan tahay maanta waxaa ku yidhahaya badaliido maasha allah dad badan oo yidhahay saaxiibkiida waqti la qaadinaa kuwana maanta liida noo shidan aniga iyo asxaabteeda dhammaan iyo adigaba baada telefishinka dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan maanta liida noo wada shida sidoo kale bal ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore ciidan waxay iga duwan tahay ciidii horeeta maasha allah anigoo caafimaad qabo oo asxaabteediiyo ehelkeedu ku dhex nool ayay ii timida maasha allah waxaa iigu wanaagsan markii waxaan leeyahay adoo caafimaad qabtid marka haddana asxaabtaadi ehelkaada ku dhex nool haddaa ciidi kuu timaado waa wax badanee kaaga duwan tahay ciidihii kaleeto ciidan oo kaga duwan ciidihii horere sabab la xiriira in hal maalin la wada ciiday muqdisho ayaa weli maalinta labaad diyaargarowgeeda qaybo kala duwan oo magaalada laga dareemaya sida xeebtan liido ee magaalada muqdisho oo ay ku damashaadayaan dhallinyaro fara badan iyo sidoo kale dadyo meelo kala duwan ka yimid oo ka tirsan gobolka banaadir arin dhacda sibe muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.